culimada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay ka qayb qaadashada dhismaha masaajidka Ummahatul Mu'miniin oo laga dhisay waaxda General Liqliqato ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dhismaha masjidkan ayaa muhiim u ah deegaanka oo bilowga dhismihiisa ay gacan ka geysanayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Denmark. Dadka ku nool waaxdan ayaa in muddo ah ku taameeyay in ay helaan masaajid ay ku ogaan salaadaha iyaga oo horey ugu aadi jiray meelo ka fog xaafadan. Shacabiga Soomaaliyeed ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka intii karankooda ah. Muxuddiin Xasan Cali oo waqfay dhulka laga dhisay masaajidkan ayaa ka hadlay dhismihiisa. Dhulkan laba boos ka mid ah waxa waaye cabirkooda binti bar kuindisha ama shan lagu dhufta shan iyo toban lagu dhufta labaatan iyo shan iyo toban lagu dhufta labaatan waa laba boos. Waxaan u waqfay aabahay iyo hooyaday Faadum Cali Xaamid iyo Xasan Cali Saaqle. Waxaan u waqfayna in masaajid noqdo. Hawshii waa bilownay, bilowdeedana waxaa ka qayb qaatay oo gacan iga siiyey walaalaha reer Denmark, khaasatan magaalada Aus, afarta masjid. Masjidka ugu faca weyn ee umul masaajidda Soomaali ah An-Nuur iyo masjidka la yiraahdo Taqwa iyo masjidka la yiraahdo Bilaal iyo masjidka la yiraahdo Tawfiiq iyo reer Baazaar dhalinyarada iyo ganacsiga joogta. Waxaana ilaawi karin gabdhaha Soomaaliyeed ee sida mugga uga geysta gacanta. Waxaa waaye hawshii aad ii igmateen ee eed waa kula bilaawaynaa bilaawadii waa tanaa waa yacni mataqaana gacanta lagu haayaa meel fiican oo lagu marayaa welina laydinkama dhabo waa isla bilaawaynay ahayd dhammaystirkeena waa un kule isugu imaanaynaa. Dr Cabdiraxmaan Xasan Shaafici oo ka mid ah jaaliyadda bilowday dhismaha masaajidkan ayaa dhankiisa ka hadlay dhismaha masjidka Ummahatul Mu'miniin. Anigoo ku hadlaya magaci jaaliyadda ee qurbo joogta, sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inaan wixii aan bilownay ee meel fiican marayso beytka Ilaahay wax la dhisana waxa ugu wanaagsan beytka Ilaahay. Guryaha waa dhisanaa khaaska ah, haddana inaan ku darnay inaan dhisano beytka Ilaahay ruuxanti karaamo iyo sharaf iyo cizza iyo ajir aan dhammaanayna ayay noo tahay. Waxaan marka ciddiina maqlayso na taqaano wejiga anaga muuqaalkanana waxaan ka codsanaynaa khaasatan jaaliyaddii Denmark guud ahaan iyo gaar ahaan Yurub oo dhan iyo dadkan qaranka jooga kulligood Ilaahay ninku waxsiiyey oo gudaha jooga inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka meel aad u wanaagsan oo runaantii aniga maanta cajabisay hawadeeda meeshuu ku yaallo baahi weyn ay ku jirto meesha hadda masaajidka ugu dhow uu cabaar ka jiro dad badanna meesha ay soo degahayaan baahida weyn ay jirto in baahida la buuxiyo. Marka jaaliyadaha dhan waan ku baraarujinayaa dadka muslimiinta oo dhan guud ahaan khaasatan waxaan aad dadkii saaxiibada ahaa ee gabdhihii walaalahay ahaa oo qiimaha badnaa ee reer Aus iyo raggii akhyaartaha kulligood waxaan ka codsanaynaa inuu ay sii dhammaystiraan meesha hadda uu marhaya sarwaanta gabagaba ayuu marhaya meel fiican ayuu marhaya wanaagsan uu marhaya. Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dhammaan dadka muslimiinta inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka isaga oo ka hadlay faa'iidada ay leedahay ka qayb qaadashada dhismaha masaajidda. Marka sida khayrka aan uga baranay Ilaahay markii la bilaabo uu iska yimaada dhammaystirkiisu marka walaalaha inoo bilaabay dadka banaanka inooga imaanaya Soomaalida waxay ka yihiin lafdhabar wax kasta oo gudaha ka socda hadday ahaan lahayd kaalmaynta reeraha iyo hadday ahaan lahayd mashaariicda khayrka ee laga qayb qaadanayo. Marka masjidka kasoo qayb qaadashadiisa dadka gudaha oo masaajidka dariska la ah ee gudaha ku jira iyo dadka banaankaba waxyaabaha looga baahan yahay waxay tahay hadda agabka ayaa loo baahan yahay. Marka masaajidka uu bilowga uu yahay waxyaabaha ugu badan ee dadkuna ay markiiba kasoo jawaabaan waxaa ka mid ah shamiindada iyo biraha iyo alwaaxa oo runtii ah yacni qofku inuu asagu keeno. Marka dadka keenay intan soo gaarsiin ku mahadsan yihiin
dadka kalena inay shamiindadina keenan birihi keenan alwaaxdi keenan hadba wixii loo baahan yahay masaajidka intay soo booqdaan meesha uu ku yaalo waa meel la arki karo oo tabeelayaashu dhinac walba uga yaalaan in la soo booqdo oo dadka gudaha ku jira markii masaajid saano kale uu yahay way la soo xiriiraan oo xageen geeynaa intay alaabti soo raaraan markii meesha ay geelnaayeen waa meeshan inay ku soo hagaajiyaan waxyaabaha meesha lagu soo hagaajinayo tabarucaadkana shaashada ayaa la idiin saarayaa مسجد قفك كقيب قاطع أنت مساعد كاس الوجود كنايو أجر يا حسن هذا يا أسرع هذا وصدق جارية دتك والدين تلنتي أيها وحلوق داري كرا دتك النول أيها دعاء يا خير لو قيب قاطن كرا دتك حنوسن أيها داو لوجور هذه أنت عس أردن وقدم بيست وحيسو نقول عيان صدق هذا ما أنت قيامه على هر صدق أيها ماشي كسر بحيسة مركب جرب إن يسكت يا يوم ذي هاي سيد عن أبرا أنا مركب مساجد هذا سوا ما عليه هذي دبده جوجان مراكز الإسلام جاء أي مساجد وين لسان هذي جوده جوجان وين لسان وين اسوا ذا كاشدان مركب الله وذاك ما يقف الواقيب كع وحنرجعنا إن شاء الله تعالى سفر تانكن ما أنت أنا وده جوجنو بلوجيسة الصوغ أو لوجتو كناينا إلهي إنه نجارسيو تدوينها الصوماليات أيات اسمها مساجد كان كغرب قادن كرا نمبر رؤية كون جارة أو لسمية زكريا أحمد موسى تي في كشبلة